isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal meel ba joogtaan magacayga waa qaliiji weli waxaan gudi jirnaa casharadeenni baro afka jarmalka waxaa hore idinkugu sheegay inaad bilaabi doono mar dhow qaabka jumladaha ama sentensida loo dhiso balse intaanan aan u gudbin waxaa rabnaa inaad barano boqol verb ama boqol ficil maantana waxaa rabaa inaan idinla wadaago labaatan kaletood ee xiga haddii aad xiisaynaysid daawasho wacan sanahay dad badan oo active ah idin ku jira oo 20ka in ajis ku noqoto oo rabo wax ka badan ay qaataan hadii aad rabtaan in 20ka ka soo bidoonaad waxaan u hara 40 xabo hadii aad rabtaan 40ka hammar soo galiyo ama aad rabtaa in 20 oo soo galiyo hada amal fadlan commenti hoos igu soo reeb ficilkeena ama verbkeena ugu horeeyo waxaan ku soo qaadanayna saaxiibyal velen eedan sida jarmalka lagu dhawaaq saaxiibyal la soo qaadanay waxaa jarmalka lagu dhahaa a umlaut lagu dhahaa oo laba dhibcood leedahay Wählen ee naqanaysa oo ah doorasho ama codeyn in aad codeysid ama aad wax doortid sawad ogtiin waxa lagu jiraa jarmalka sanadka doorashooyinka marka Wählen waxaa la dhahaa doorashada ama codeynta kan labaad wuxuu naqanayaa Wandern Wandern waxaa la dhahaa markii qofku rabo socod dheer noo sameeyo oo ama meel kale qotol xiisiya jiraan dadkan oo isticmaalaan inay socodar dheer sameeyaan waten aydan ah sugid in aad wax sugto waad taqaan inta badan jarmalka meel walba joogtid waa in wuxuu leeyahay watsima uu leeyahay qol dadku wax ku sugan marka waten waa sugida in aad wax sugtid wechseln oo ah bedelashid in aad tusaale ahaan meel aad joogtid meel kale u bedelatid ama in dharka aad dhar kale tusaa u bedelatid wax walba aad bedelatisa waxaa la dhahaa wechseln Weinen, oo aydan ah ooyin in aad ooysid. Wohnen, oo ah kunolasho. Dhowr jir waa lagu weydiiyey, wo wohnst du, inta kunooshahay. Wünschen, oo ah rajayn in aad qof wax u rajaysid. Zahlen, oo ah lacag bixin in aad meel aad lacag ku bixisid, dhar aad iibsatay, maqaayad aad gashay iyo wax la mid ah oo lacagta aad bixinaysid. Markii aad lacagta bixinaysid baa waxaa la zahlen zeichnen oo ah sawirid in aad wax sawirtid iyo zeigen oo ah in aad wax tusid qof in aad wax tusid marka saaxiibyaal 40 hore aan soo qaadanay ilaa 10kan waa ficilo caadi ah oo aanan isbedelayn jarmalka waxaa lagu dhahaa schwach verb ama regelmäßige verb mala waa ficilo oo hadii du aad isticmaalisid ama hadii CS aad u isticmaalisid ama hadii oo participe 2 aad ka dhigaysid oo perfect aan u isticmaalisid aysan wax badan iska bedelin oo hore labis aad ka hormarinaysid kontan xabi isku yihiin intooda xab waxaa soo qaata kontan ugu fudud si aan jumladooyin aan ugu dhisno waxaa jirta marka kuwo kale oo ayaga cagsigooda ah oo schwach verb dhoo iyo unregelmäßig verb dhoo waxaa raa inaa bri 40 xabi soo socda baa rabaa ayagana kusoo koobo in yar oo tusaale ah laakiin intu dhaxeeso waxaan rabaa inaan idin la wadaago qayb kale tood aydan ah oo saaid aan isku bedelin oo inta badan lagu tiriyo schwach verb lagu tiriyo waxa kamid ah exportieren kamid ah oo dibad waxa wulid ah inaad dibad wax u dhoofisid ah inta badan shirkadaha waaweynka isticmaalaan in qala alaab aad dibad u dhoofisid cagsigeeda waxay naqanaysaa importieren naqanaysaa oo in gudaha wadanka wax loo soo dhoofiyo continue labaad waxay naqanaysaa fotografieren oo ah aydana sawirid waxaan qaabka u shaqeynayaan iyo micnahan ka wado qaabka jumladaha ugu dhiseena baa ka arki doonaa ha iga fududaanina fadlan xoogaa yar dulqaad muujiya continue saddex funktionieren oo ah wax ka shaqeysiin in aad mobile halisan oo kale aad ka shaqeysiisid in tv oo kale todo kale aad ka shaqeysiisid iyo wax oo halisnaa oo kale inaad ka shaqeysiis ayaa lahaa funktionieren qaabka eeda iyo eeda loogu dhawaaqo aydan bilaawga hore casharka kusoo qaadanay oo ay muhiimta qaabka spellingka ama erayga loogu dhawaaqayo tan kontan afraad interessieren oo ah xiiseen in aad wax xiisaysid conjugieren in aad wax isku xirtid oo inta badan waxaa loo isticmaalaa kan markii aad rabtid laba jumladoo kale inaad isku xirtid
organiseren in aad wax isku habaysid ama organization ku sameysid salaahan oo kale todo kale guriyaha oo kale todo kale inoo isku habaysan yahay in xalfado kale organization ku sameysid iyo in aad wax isku aad sidoo kale laha organiseren Soomaaliga saxda ama hayo hadii ay haysid fadlan comment ka soo qor content todo probiren oo ah in aad tijaabisid wax walba aad tijaabinaysid baa laha dharka kale todo kale aan probiren aas probiren waxyaabo kale oo si raacnaa jirto laakiin probiren waxa tijaabin in aad wax tijaabisid content sideed ribariren oo ah in aad wax dayactirtid ama dib u sameysid mobile halisna oo kale in aad sameysid oo kale todo kale TV halisna oo kale in aad sameysid oo kale wax walba oo aad dib u habeen ku sameysid ayaa waxa la ribariren dib u sameyn telefoniren samada aan ku tahay telefoon ku hadlida in aad qof telefoon ku hadashid iyo kan u dambeeyay casharkeena oo ah acceptiren oo ah aqbalid sidoo kale todo waa eray muhiim u ah noloshaada waxaa arki doontaa waxyaabo qaar ah baa arki doontaa caqabad kugu noqon kara meeshaan oo aan gudbi karaynin waa inaad aqbashaa acceptiren waa noloshay ka mid tahay in waxyaabaha qaar ah ay kusoo wajahaya aa aqbashaa marka maal walba waxaa u dambeysay inay eray muhiim ah sidaa darteed acceptiren waa eray la mid ah ereyada hore usoo qaadanay oo ah in aad wax aqbashid cilad walba kugu imaado marka saaxiibyaal 20 asbaarba maanta aad la wadaago haddii aad rabtaan 40 hal mar soo geliyo fadlan commentiga hoos ku soo qor aday muhiim u tahay haddii 10 iyo waxaan micna ku keenayaan fadlan like sar inta aad kulankan kulanka xiis badan kulmi doono waa anigoo Khadija ah fi amaanillah.